inaan halkan ka soo jeediyo hindisaha dib u eegista iyo kaabista sharciga xisbiyada dalka oo ka mid ah halbeegyada qorshaha federaalaynta iyo dimuqraadiyeynta dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa xukuumadda uga mas-uula diyaarinta iyo dib u eegista sharcigan oo ku asteysan mudaxileedka aan ku jirno. Hindisahan wasaaraddu waxay soo gudbisay bartamihii May 2019. Hawsha laga qabtayna waxay isugu jirtay wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey sharciga xisbiyada siyaasadda ee lambar 19 soona baxay 27-kii Juun 2016. Sharciga magaciisa kooban waa sharciga xisbiyada siyaasadda dalka, wuxuuna ka kooban yahay 21 qodob. Maadaama nuqulka sharcigan la qaybiyey, waxaan rajaynayaa in laga maarmi karo inaan qodob qodob u wada marno. Taa beddelkeeda, waxaan faallo guud oo kooban ka bixinayaa hawsha laga qabtay dib u eegista sharciga. Sida ku cad qodobka labaad ee dib u eegistan, sharciga waxaa lagu dhaqayaa xisbiyada siyaasadda dalka, wuxuuna qeexayaa arrimaha ay ka mid yihiin diiwaangelintooda, maamulkooda iyo maalgelintooda. Wuxuu tilmaamayaa shuruudaha axsaabta, dhismahooda, habdhaqanka iyo waxyaabaha ka reeban. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey hannaanka diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada hore isu diiwaangeliyey si ku meel gaar ah, taas oo habraaceeda oo tifaftiran lagu qaabeeyey qodobka 7. Sidoo kale, qodobka 8-aad waxaa lagu nidaamiyey habraaca la isaga casili karo xubinnimada xisbi siyaasadeed oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dib u eegistan qodobkeeda 10-aad wuxuu ka dalbayaa xisbiga siyaasadeed in marka la guddoonsiiyo shahaadada rasmiga ah ee diiwaangelinta uu 30 maalmood gudahood ugu soo gudbiyo xafiiska diiwaangeliyaha qoraal rasmi ah oo caddaynaya hantida xisbiga ee sanadkaas 1-aad oo ay bixiyeen asaasayaasha ama ku soo gashay qaab kale oo sharciga waafaqsan. Hawsha laga qabtay dib u eegistan badankeedu waxay ahayd toosin tixraacyo qaldamay oo ka dhashay wax ka beddelid uu baarlamaankii 9-aad oo sharcigan ansixiyey ku sameeyey nuqulkii loo soo gudbiyey si ay u diyaariyaan nuqulka la ansixiyey 2016. Waxaa kale oo jiray qodobo kooban oo qalad bixin lagu sameeyey, toosin, fasiraad ama eray bixin iyo faqrado lagu kordhiyey. Gunaanadkii, waxaan golahan sharafta leh ka codsanayaa ama aan weydiisanayaa in iyadoo la tixgelinayo muhiimadda sharciga xisbiyadu uu u leeyahay qabashada doorashada qaran ee waqtigeedu nagu dhow yahay, in la dedejiyo ansixinta dib u eegistan. Dedejinta sharcigani waxay fududaynaysaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loo dhammaystiro shuruucdii ay ku howlgeli lahaayeen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaasaan uga baxayaa. Sharcigii oo la qaybiyeyna waxaan qiyaasayaa in la guddoomay oo uu diyaar yahay. Waxaa jira confusionku wuxuu ka imaanaa qodobada dib u eegistana reference inaan u sameyno. Kowaan ka bilownay, 21-aan ku geynay. Sharcigii jirayna referencing karu lahaa.
marka waxaad leedahay qodobka koowaad ee dib u eegistaani wuxuu wax ka hagaajinayaa qodob hebel oo sharciga dib u eegista lagu samaynayo ka mid ah wixii marka xoogaa waa isku dhexyacay waxaan umalaynaa confusionka kaasaa keenay xildhibaan xuseen iido waxaan rabaa su-aasha ah qaab kolom ay ku qoran tahay qodobka la bedelay iyo waxa lagu bedelay iyo xikmadda ku jirta bedelkaas horta anugu shaqsi ahaan waa guddoonkana waa ka codsanaa waxay ahayd deg degay ahayd shalay galab afartii ama shantii aan la isiiyey ogeysiinta ah inaan baarlamaanka imaado marka waqti badan oo howlsaas ku habaysan iyo presentation qurxa lagu keenaa ma jirin waa sax waxaana aaminsanahay guddiga baarlamaaniga oo howshaan qaabilsan iyo wasaaraddu inay nidaamkaas isla soo maraan wax badan maadaama aysan aan suurogal u helayn godobada oo dhan iyo kulligood in laga soo shaqeeyo powerpoint oo derbi lagu daaro ay xoogaa iska cuslaan karto doctor cilmi sharciga hadda la keenay oo la soo gaarsiiyey baarlamaanka sanadkii hore iyo sharciga doorashooyinka oo isaga dabadi la ansixiyey waa qabaa inay su-aashaasu aad iyo aad baal ku tahay laakiin waxaan isleeyahay haddii annagana la weydiiyana waa ku noqon karnaa haddii kale waxaan haysanaa fursadda guddiga baarlamaaniga oo arrinkaa ka shaqayn doonaa inuu howshaas noo wada soco xildhibaandarha waxaan u malaynaa isku facaanahay isku probleemaan aaniya asaga waxaa laga booday laba daay ahayd oo hal daaa laga dhigay jirro aan qabo waaye laakiin runtii af soomaaliga markii horena ma cimri dheerayn oo 72 ilaa 90 isagoo jiray oo 18 jiraha la kala tegay weliba xataa waqtiyadii dambe kutubta ku qoran af soomaaliga oo iskoollada lagu barto oo macalimiintii waxbarashada ka shaqaynaysa ay qoreen ama deg dega lagu sameeyey ha ahaato ama practice la-aanta ha ahaato qaladaadku waa ku jireen inta aniga ee dalxan nagu facdaa waxaan u malaynaa waa iska qabi doonaa ciladaas iyo sheegashadaas xildhibaan dalxa waan jeclaysta ereyga dhab u heshiin la yidhaah dib u heshiisiintu waa naga horreysay oo waxay soo martay maamulo badan oo dowliya annaga wasaarad ahaan dib u heshiisiintu howlahayagay ka mid tahay mashruuca aan uga shaqayno dib u heshiisiinta wixii la dhihi jirana dhab u heshiinan u bedelnay marka wasaaraddu waxay qabtaa in dhab u heshiinta lala qaato ilaahay may iyo maxaatiri iyo wax ka badan oo luqadaan oo af soomaaliya haddii qaarkood discrimination lagu sameeyey oo ay noogu jirto horta waxaan rabaa kulligin inaa ogaataan shuruucda dad farsamo yaqaanaha oo sharci yaqaanaha diyaariya wasiiradu waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood shuruucda laftooda inay jaahilkii waxaa laga yaabaa marka lasoo diyaariyo tiamka review garana haddana tiam farsamo inuu noqdo annaga xoogaa waxaanu xulo iska saarnaa contentka meesha ku qoran guud ahaan muxuu ka hadlaa wax kooban oo annaga nala eg siyaasiyiin ahaan inaan idiin keenno marka waxaan isleeyahay waxa shuruucda dalku ka qabto may iyo maxaatiri iyo dynat kale oo soomaaliyeed wixii ku qaldan waxaan qabaa in laga soco xildhibaan fuusiya waxay xoojisay ra'yigii xuseen iido xisbiga waa inuu ka jiraa lix gobol mise 9 gobol wasiir fuusiya sagaal qorana malaynaa
sagaal qoran ma lix ku qoran kaas xildhibaan fuusiya waxaan u malaynaa mid hore daraaftiya iyo waxbaa jirjiray laga yaabo inayna confuus garaynayaan laakiin waa sagaal waxaana laga wadaa bar goboladii dalka ka jiray dagaalka sokeeya ka hor oo 18 ahaa barkood waa mahadsantahay wasiirka dhammaan waa idin salaamay waxaan idinku salaamay salaanta islaamka marka hore waxaan ku raacsanahay xildhibaan xuseen iidow tilmaantu tilmaamay sida ay ku wanaagsan tahay in laga dhigo koolomyo wixii laga bedelay iyo wixii hore u badnaa sharcigan waa 80 qodob iyo 4 jadwal isagaana la ansixiyay oo laga ansixiyay baarlamaanka ee lawada saxeexay waxaa ku haboon in maaragtay siduu yahay isaga sidaa loogu aqoono qodobada isaga hulliisa u baahan saxid badan oo qodobo anigu aan ku arkay oo xisbiyada qodobaa ku jira xisbiyadu ay confuse kuyihin ku wareersan yihiin oo ka mid yahay qodobka 70 oo ka hadlaya odhanaya waa in xisbigu siduu rasmi markuu rasmi noqonayo 2 bilood ka hor ay shuruucdiisa loo dhameeya ama uu xisbi rasmiga noqdaa qodob kalaa jira qodobka afraad oo isaguna odhanaya markuu beelgaar yahay waa inuu ahaa 5 bilood ka hor ahaadaa xisbi rasmiga marka waxyaalahaas iyo waxyaalo badan oo kale ku jira soo qori doona kolle anigasa ayla tahay ayaa ku jira u baahan in la saxo oo dib loogu noqdo xildhibaan dalxa waxaan ku taageerayaa kelmadda xisbi iyo isma geli karaa 4.5 annaga 4.5 dacwad baan maxkamadda sare ka geynay sharciga aynu ansixinay maxkamadda sare ayaa go-aan ka soo gaaraysa inuu noqdo kpr-ka iyo inuu ka noqdo marka waxay la tahay kan sidiisa halooga doodo kan la ansixiyee hore isagaanay u badan tahay inay noqon doonto sababtoo ah kan kale mashaakil aad u fara badan u dalka gelinaya marka sharcigan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay aad u akhriyaan aad u fiirsadaan kana qodob qodob u eegaan waayo wax badan baa qaba in laga hadlo waxyaalo badan oo kalaa ka qaldan oo kane kelmadda masalan odhanaysa qodobka 23 mar laga hadlayo gubno xisbiyada la siin doono waxaa la leeyahay waa inuu xisbigu 6 gobol ka jiraa halka sida ku qoranka doorashooyinkana ay tahay waa inuu 9 gobol ka jiraa marka qaladaad yaryar oo fara badan baa jira u baahan in laga hadlo laakiin waxaa muhiima in 2 koolam laga sameeyo ama 3 koolam waana mahadsantiin waxaan jeclahay xildhibaanada sharafta leh inaan u tacsiyeyno xildhibaan abdiraxmaan maxamuud cateye oo ku geeriyooday magaalada jabuuti ummadda soomaaliyeed iyo salaadadii ehelada iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo guddaan xildhibaanada baarlamaanka waxaan ku tacsiyeynaynaa ee geeridaas ku timid walaalkiina cateye ex xildhibaan maxamed maxmuud cateye waxaan ilaaha ku baryaynaa dalabi farduuse inuu ka waraabiyo eeladi iyo qaraabadana samri iimaan ka siiyo xafiiska ayaa la soo qaaday tacsiyada arrinkaasna taageerinaa ka bixinaynaa in xafiiska ay la soo qaahaan tacsiyadiis inay la soo gudbiyaan waxay ahayd kalfadiga marka noo furmaaya inaan utago marka arrinkaasna gudoonka uu ka bixinayaa raaligelin aad yaa loo mahadsantihiin waxaan ku horumaraynaa arrinta koowaad hindisaha dib u eegista iyo
waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda aan ognahay waxaa waaye xisaab siyaasadeed ayaa abuurantay oo rabta ee dad badan waxay ku addoocoonayaan qaybooyin 4.5 maxaa lagu gudbi waayo 4.5 qormaa lagu gudbaya xisaab siyaasadeed waddanka horku yeesho iyo sharci doorasho uu yeesho adiga haddaa hortaagan tahay waddanka sharci doorasho inuu yeesho haddii adiga aa hortaagan tahay xisaab siyaasadeed inay abuuranto oo shuruucdooda laga shaqeeyo oo markaas adiga aa ka hadasha 4.5 lagu gudbayo ee adigaa ogolayn marka baarlamaanka shaqadaasaa ku taala runtii aad iyo aad ayuu ku mahadcelinayaa kulankaa anaga maanta halkaas ku xiran yahay asalaamu calaykum.